السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايدي سلامي ولاشين صفية مسافة حسين ويان كل جن وايدي سلامي. وحن ربي مع المها وايدي كراج إغرال هذا رمضان كوية وحن ربي إنا إذا إنو دياري الله بتعيد هدو إله رعال كنقضو وحن وبدن تأينا لندن إما هدو إله رعال كنقضو مركا وحن ربي إنا إنو دياريو قف كمر كل ويد كلوز كريو وحو نقضا jirkii sabab wax noqdaa jileec gacmaha way lulushaan marka waxaan ino sameynayaa alaab la dhahayo ton jirka adkeynaysa wad arkaysa caloosha haday balaqday haday alaab kale ay gacmaha ay la lamanayaan hadii ay la fahmaysid loose weight markuu qofka noqdo jirka dhaqdhaqaaqa gacmaha iyo meesha wili bi maaragtay dusha ah baa xoog dhaqdhaqaaqda caloosha markuu gabadha ilmaha dhashay oo kale محل رنجري وحينو كني أسوق رياليتي بروبلم كي هاي استوى حواسيد لو يوز جرين لها وإن بودي قف كلا عركا مركا حوغاير هاد بيقوط هاي ما دام هوي هاي وحينو كني يا جبر عدان هدي إلى هاي النقضة كل جين انت رعلك أوكي هاي إيسو سميسو هدو إلهي إدمو هو كريم وناكسن تلا بعد نوحا إنو ودا some new things هدو إلهي إدمو الله تصومالي بيبول باوح إليهين waxa sameeyneysid waa qalad waa kan dad 90.9 way ay la agreed gareeyeen waan mahasantiin kulligiin wixii halbi gareeyay laakiin hal shay baan idinka doonayaa waxaan sameeynaa competition competition kaasna wuxuu noqonayaa qof reality ah oo UK ku nool weliba wuxuu ku nool yahay magaalada aan deganahay oo Cardiff la dhaho ama London because my favorite keg London weeyaan inuu ku nool yahay qofku inuu public noqdo qof wanaagsan video laga duubi karo the first case markuu ahaa cayilnaa iyo markuu waxaan siinayaa alaab weight loss ka ah ilaa 4 ilaa 10 kilo intuu ridayo awl il code masuu bilaabayo ilaa intuu dhameynayo ana la soconaya lacag wixii koos gareynaysa aan ku jirin alaabta ah waa $500 shan gini oo ah marka competition-ka please waxaan rabaa in aad isoo qortaa magacyadiina meel kasta aa London iyo Cardiff aad ka joogtaan bas iga raali ahaad inta dabada ku maqan intii support ii sameynaysan kulligii waa mahadsantii meel kasta aad joogtaan marka competition-ka waxay inoo bilaabanayaa insha allah after ciida waxaana sameynayaa in uu وقفكاس فيديو تي في أن ولي لما صار سمعينين عن سمعيو سم فيديو أو تلفزيون هذا عالمي أو صار معلين تأيلا ذا هاي لايف بان وسمعيني يا قفك هبين كأو ألعبتها بلعبة عند أنت وزنك يسري دايو بان ربعنا الله سعده بيكوس وحان دوني اللي أنا وزنك يجري داي دت بيبول كان إيمان بليف كريس أنا إني أرقتان واجع لان لها 20 كيلو وان لوز جريي marka dumarka haysta sidoo kale haysta waliba ragga haysta intee cayilay naasa leh caloosha ka dalmad dhabarka hilibka leh marka competition-ka insha Allah wuxuu noo bilaabanayaa 3 maalmood ciid markuu naga dhamaado ana la haadira live video ma ku sameynaya hurdo habeen socod maqal cuntada cunaya waxyaabaha uu sameynayo marka waxaan moodayaa new things inuu nagu yahay oo wax cusub nagu tahay laakiin waa new life style ma qofka uu sameynaya kharashkiisa ana qabayo marka waxaan rabaa inta dhalinyaro ah inta hilibka dhibaato ku haysta rag iyo dumar buu firiyay obka competition ka laano ma dooni inaan dumar kaliya ka dhigo ay ragina ay nacaan laana walaal baan leeyahay adeer baan leeyahay marka ragii dumarka dhinacay way ka wada siman yihiin marka waxaan rabaa inaan competition ka magacyadiina soo qortaan kabacdina magacyada dhan baan warqad ku qoreynaya babygeyga ugu yarba kala gareynaya kabacdina qofkaas meeshu joogo waan ugu tageyna alaabtaas ana kharashkeeda qaba kulli soomaalidan waxaan rabaa inay ibelief garayso life kale ila arko kabacdina ogaataan waxaan inay true tahay aan idinla doonayo in qof kasta healthy uu noqdo laan dhibaatada hilibka ana arkay ma weyna hilibkayga 80 baan ahaa laakiin 65 qof ayaga soo galay iga raali ahaada marka saasan doonaya haduu ilaahay idma intiina support garaynaysana kulligiin waxay leeyahay ilaahay idinka jaas gareeyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.